ان شاء الله ما شاء الله. هي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دعوه يا كسو دبادا ايرو تي في يو برنامجيدني تحناها يعني انت بدن اذا كان سو تبينو ايرو تي في كواس يو انت بدن اينو كغا هادلنو وخيابها كدعه عريد اما جيسكا افريكا غارهان سياسه دقالها دقنكا يا افكا غونك لوو منستاي امه الصوماليه. barnaamijka aanu maanta ka hadli doono waa barnaamij aanu magacdarnay dhibanaha boqoran. sidaa la socotaan dhibanaha boqoran dhowr goor oo hore ayaynu ka hadalnay, waxaynu inta badan kusoo qaadanaa barnaamijkan dhibanaha boqoran dadka soomaaliyeed ee iyagoo dhiban ama dhibanayaal ah ama dhibanayaal isdhalay ah, haddana madaxa sare u taaga oo isu haysto inay boqoran yihiin. waxaa jira dad badan oo soomaaliyeed oo gumaystaha uu kaga tegay, reeryadii gumaystaha uu kaga tegay, oo bustihii qoyanaa weli lagu xajinayo, dadkaasoo isu haysto inay sidan hore u sheegnay yihiin gumaysi deeg ama har gumaysi. dhibanaha boqoran waxaa kalena kaga hadalnaa daranyada iyo dhibaatada iyo rafaadka bulshada soomaaliyeed lagu hayo oo dadka qaar ay moog yihiin. haddaba barnaamijka dhibanaha boqoran ayaynu maanta kusoo qaadan doonaa qaybo kooban oo ku salaysan xaaladan cakiran ama isbedeladan ka curtay degalka geeska afrika. dhibanaha boqoran qaybteena maanta waxaynu u magac darnay xubinta la yidhaahdo madaxa geerida iyo nolosha. madaxa geerida iyo nolosha waxa weeyaan geerida iyo noloshu labadaba waa wax dabiici ah oo uu bini'aadankinu marna uu dhashaa marna waa uu geeriyoodaa waa uu dhintaa, waana wax mataqaan yacni dee loo dhasho. laakiin madaa jira, madahu waxa weeye waa xadka geerida iyo nolosha u dhexeeya. dadka dunida ku nool dadna waxay dunida ka tagaan iyaga oo barwaaqo iyo nabad iyo mataqaana jacayl iyo walaalnimo iyo galgacayl ku wada nool ayay dunidan ka tagaan oo la oofsadaa. dadna maalinta waxay ku dhashaanba colaad oo dharaarta ay dhashaan waa maalin colaadeed ama waa maalin la qaxayo ama waa maalin la barakacayo. dabadeedna dadka qaar waxay ku dhammaystaan noloshooda dhibaatadaas iyo rafaadka iyo barakaca iyo diihalka. marka madaxa u dhexeeya labadaasi geerida iyo nolosha qaybo ka mid ah ayaynu isdul taagi doonaa si aynu barnaamijkeena u guda galno. dhammaantiinna waa idin salaamayaa dadka soomaalida qiimaha badan ee ku xiran aaladda facebooka iyo iro t v. madaxa nolosha iyo geerida waxaynu kusoo qaadan doonaa labo qodob. qodobka koowaad waxa weeyaan isbeddelka geeska afrika ka curtay oo dad badan weliba diilo iyo nayaayiro ay gelisay iyo xaaladaha khatarta ahee ku gadaaman. wax kasta oo dhasha guul iyo guuldarro, cadow iyo farxad ayuu labadaba leeyahay. marka dad badan oo soomaaliyeed ayaa waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ama ay aad ugu mashxaradeen isbeddelka ka dhacay dhulka loo yaqaano ethoobiya, kaasaanu marka doonaynaa inaynu in yar isdul taagno oonu yar ifinno waxyaabaha ku hoos aasan ama faylalka ama galalka miiska hoostiisa ku jira. intaa kadib, isbeddelkan geeska afrika ka curtay midna wuxuu ku yimid laba arrimood oo isbarkaday. mid wuxuu ku yimid kacdoon ummadeed ummad doonaysay inay reeriyo iska rogto oo loo yaqaano qoomiyadda oromada. qoomiyadda oromada oo muddo qarniyo ah aanan soo haaban hanaanka ama haykalka dowladnimo aanan soo haaban ayaa in dhaweydba waxay u hanqaltaagaysay inay soo fuusho halka darka ama siyaasadda ama go-aanka uu ka go-ayo. haabashadaasi iyo iskudayigaasi waxaa dhinac socday aragti ka imanaysa waddamo kale oo u arkayay in kacdoonkaasi ay kaga faa'iidi karayaan markuu miro dhalo arrimaha ama danaha iyaga ay leeyihiin ee geeska afrika ay ka leeyihiin. dad badan laakiin waxay u arkaan uun in goor dambe ay qolyaha aan sheegayay yimaadeen, laakiin way la socdeen marka uu kacdoonkaa jiray iyo dhaqdhaqaaqaasi markuu jiray waddamadaa way la socdeen. aan saafo oo aan galka ka saaro waddamadaasi, waddamada waa waddamada khaliijka la ysku yidhaahdo, gaar ahaan waddankan isutaga imaaraadka carabta iyo waddankan sacuudi carabiya la yidhaahdo. labadaa waddan marka aan in yar iyagan aan yar ifiyo, in badan waxay ku hayeen xagaldaac iyo marin habaabin iyo cagajugleyn iyo goolaaftan iyo waxyaabo badan iyo inay guulaan guuguulaan bulshada soomaaliyeed iyagoo marna usoo marayo xag dhaqaale, marna usoo maraya xag garab lalaadin iyo isu dabcin bulsho.
ودادكاس داد بدن و انجا انجا ميدا دي ودمدا عرفت حقو دا لقابا مرو وحوي يان لبكستو يكوغو حيان مدرن سنو ودمدا سي سيدا قالب كا بقولك سنة ودن بيي ولي وبركي ايه هيجا دا قارين لقاسو بلاول لحدامات كي وحي كدن بيي ويان وحا ماانتا لو تيرين ايو إني كم من نقدان دادك يعني دي مجرفدة وحكو درسدة dadka Soomaaliyeed intii ay noolaayeen waxay ahaayeen dad xodan ah adduunyadu asadka waxa la yiraahdaa ama raasamaalka waxa la yiraahdo marba siba loo qiimeeyaa bulshada Soomaaliyeed weligeedba raasamaalkeeda ma gurin raasamaal ayay lahayd adduunyaduna waxay soo martay kolba heer maanta ninka warshadaha iyo tiknoolojiyadda ku faanayo maalin uu dhareerka daadinayay baa jirta oo waxba haysanin laakiin uu ninka Soomaaliga ah oo caanaha geela inta tiro ka bataan muska ama bowdka ama xaska lagu shubi jiray oo ay friinka sida u firinayeen ragga Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed hodantinimadooda kumaysan ekeen keliya inay iyaga ay wadaagaan waxay u la bambixi jireen ama ay ku caawin jireen wadamada ku xeeran oo weliba bad ay noo dhaxayso wadamada Khaliijka sidaad meelo badan ka daawatay aan barnaamijyo badan aan ka tabinay dadka Soomaaliyeed way ka fadwoon jireen yani culimadooda in la caawiyo imaaraadka carabta iyo sacuudiga iyo wadamada kale khaliijka marka aysan saliidda haysan ooysan warshadaha haysan ooysan wax soo saarka haysan ay qof waliba oo labada wada ku nool ama tusaale soo qaatay imaaraadka carabta ku nool oo hal qamiis lahaa qofka soomaaliga kumanaan kun oo neef oo geela ayaa u foofisay oo haddii xilligaasi marka asadka soomaalidu haysato marka la eego qiimo ka lahayd iyo adduunyada marka la joogay dadka Soomaaliyeedna mar walba waxay il ku eegayeen dadkaas ah ugu xeeran iyagoo qaarna cadow uga yahay qaarna u arkay inay xiriir dhaqan ama xiriir dhaqaale ama xiriir diimeed lahaayeen ayay haddana mar walba waxay iska ilaalin jireen inay gaboodfol ama dhibaato ay xaggu ma u tabiyaan dadka Soomaaliyeedna marka aan ku soo noqdo labadan wadan ee tan iyo qaran jabkeenna wixii ka dambeeyay usoo tafaxaytay sida ay bulshada Soomaaliyeed golmadu ugu ridi lahaayeen midna misna iyaga u noqon lahaayeen sayidka geeska Afrika talada laga weydiiyo dadka Soomaaliyeed iyagoo diihalaysan oo dhibaataysan oo daranyaysan ayay haddana mar walba ogaayeen tantoomada iyo dacwareenka lagu hayo gelinba waxay heer joogto maanta waxaa la gaaray in marka aan ku soo noqdo isbeddelka geeska Afrika arrimihii ka curtay sidaan hore u sheegnay geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed ayaa hogaamisa isbeddeladooda isbeddel Soomaali ka maqan tahay geeska Afrikana kama hana qaadi karo waa wax taariikhan oo sooyaal ah oo horey usoo jiray isbeddelkan marka la filayo waa mid markaan dhinaca Itoobiya gudaheeda ka hadlayno ku yimid kacdoonkaasi iyo caburinta bulshada lagu hayay qolada soo raacday isbeddelkaasi oo dantooda ka dhex aragtayna waa labada wadan innaga iyo halka aan kaga jirnana qaybta dambaan kaga hadli doonaa dabadeed waxa dhacday adduunyadii maanta waxay u baratamaysaa ama loo tartamayaa waxa loo yaqaano material ama adduunkii maanta wuxuu noqday yacni dhaqaale ayuu noqday bil-aadankii maanta dhaqaalaha ka muhiimsan waxaa lagu jiraa marka qodobka koowaad oo aan ku jiro isbeddel geeska Afrika iyo halista ku gadaaman qodobka ku axalay wuxuu yahay dagaal dhaqaaleed ayaa adduunkii maanta ka hana qaaday weliba wadamada ugu tuunka weyn haddaan maanta idaacadaha caalamiga ah daawato China iyo Russia iyo midowga Yurub iyo Maraykanka waxaa soo banbaxay dagaal dhaqaaleed ba'an oo aan waxba lasula habeynin oo weli waagi hore madaxda adduunku way xishoon jireen waxna way kala sixiirin jireen waxna way kala qarsan jireen laakiin iminka iyagii baa isweeraraya madaxdii waa isweeraraysa sirdoonkugu waa isweeraraya yacni dhaqaalo waxaa socdo meel ayay dunidu u sunsumaysaa marka dagaal dhaqaaleedkan marka inaga xaggeena ku soo foogmay laba meelood weeyaan maamuladii isa soo tirayay ee ku meelgaarka ahay ee dagaalkeenna ka hana qaaday Soomaaliya ama jamhuuriyadeena Soomaaliya ka hana qaaday xiriir ayay la lahaayeen labada wadan ee soo carbaabay Imaaraadka iyo Sacuudiga santoomada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyadoo lagu hayo ayay haddana gegsanayeen oo islahayn maalinun baad ka hoos bixi doontaan laakiin nidaamkan dambe ee iminka uu hogaamiyo maxamed cabdullaahi farmaajo iyo mudane xasan cali khayre labadooduba aragti ka gedisan ayay la yimaadeen aragtidaasina
waxaan oran karaa halka buddhiga uu ah ama jaanqaadka inay la jaanqaadaan isbedelada waxaa kuu ka ahaa markii ay yidhaahdeen dhex baynu ka nahay qatar iyo imaaraadka colaadooda. Khaniyadii ugu weyneyd na soomaali markii lagu dhuftay ama waawaayadii ugu weyneyd ee sunta ahayd markii lagu muday waxay ahayd go-aankaasu ka soo tisqaadmay. Gelinba waxay soo heer joogto kacdoonkani waxay u arkaan dad badan oo innaga ma daransano kacdoonkani ka jira Ethiopia gudaheeda, Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay u arkaan meesha keliya ee lagu qasbi karayo Soomaali inay noqoto mid keena la geliyo keena ogolaata. Keenada waxa weeyaan aaladda fardaha qowlalada lagaga xiro. Haddaba dagaalka marka lasoo qaaday laba waji weeyaan, waad ogtihiin siyaasadda iyo dhaqaaluhu ma kala maarmaan, waa laba shay oo isku sidkan. Dhaqaalaha marka maanta la doonayo ee la bislaysanayo, kuwa waxaa ah Soomaali galbeed saliidda ku jirta oo aan la socotaan, oo dowladda China ay qayb ka tahay wax soo saaristeeda, iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo sii dabadyaala arrimo fara badan iyo dhaqaalo badan oo ay mar hore gudaha gashadeen. Dowladda China waxay kaga duwan tahay labadan dowladood oon ka hadlayna ama caalamku. Heshiiska aad la gasho wuxuu leeyahay waqti, waqtibuna dhammaadaa, waxa aad ku heshiisaana waa wax cayiman. Laakiin jaynaha caalamka laguma yaqaano in ay ka baxaan heshiisyada ay dadka la galaan sida gumaystayaasha reer Yurub oo kale ama nidaamka reer Yurub inay u dhaqmaan oo ay intay heshiisku la galaan ay dhaqankaaga iyo diintaada iyo siyaasadaada iyo arrimaaga dhex galaan. Dowladda China laguma yaqaan. Dowladda China Ethiopia waxay u joogtaa danteeda iyo saliid siday u heli lahayd. Ilaa maanta dagaalka dhaqaalaha waxaa qayb ka ah dagaal tamareed, tamar ama energy weeyaan waxa ugu badan ee maanta la isku dilayo. Laakiin labadan waddan oo kale iyagu Ethiopia waxay usoo faragashadeen waa keliya wax kale maaha, waa Soomaali qowmiyadda la yidhaahdo oo laga soo bilaabo Jabuuti ilaa Mombasa teedsan sidii cagta hoosteenta loo geliyo looga heli lahaa niman sandareertada la siiyo oo orkireelayaal ah oo maalinba waax u gooya waddanka siday u heli lahaayeen weeyaan waxay u ahami iyo digle yihiin, wax kale ma socdaan. Dagaal dhaqaaleedkaasi waxaa ibafur u ah dowladda Imaaraadka oo dowladda Ethiopia siisay 3 billion lacag ah oo weliba hormaris ah ayaa farta laga saaray. Arrintan marka maxay dhashay? Waxay dhashay oo keenaysaa in nin kasta oo damiir laho Soomaaliyeed uu istaago oo uu fahmo hadimooyinka qoolan, yacni hadimooyinka qoolan ama warmaha hoosta hootada laisku wato inuu fahmo ayay muhiim tahay. Kacdoonka markaan usoo noqday Ethiopia ka dhashay, Ethiopia burburkii 1990-kii qarankeena Soomaaliyeed iyo iyaga iskuma baan burburnay, bilaynu kala horeynay. Dhibaatooyin badan baa lasoo maray. Dagaalka Soomaaliyeed ee maanta la gumaystay Ethiopia ama DDS loo bixiyey, dowlad deegaanka Soomaaliyeed loo bixiyey ee dhulkeena la gumaysta, dhibaatadii maalinta qarankaasi Ethiopia cusub la yagleelay ku bilaabatay ayaa ilaa maalinka maanta ka jirta. Nimankii Tigray ahayd oo isku waqtiga ahayn ee annagaanu gacan qabanay, ee annagu aynu baarlamaanka Ethiopia bartankeeda, hadda ka hor waan ka hadlay baarlamaanka Ethiopia doodii laga dhigay ee ay qayb ka ahaayeen Alaanu Xuseen Bashiir Faarax Kaahiye oo ahaa gudoomiyihii manaahijka Soomaaliya iyo Professor Suleyman Axmed Guuleed oo ah mas-uulka ugu sarreeya Jaamacadda Camuud oo dhex joogay doodaasi. Waxa ay dowladda Tigray, dadkii Tigray ahaa markaa joogay, ay hoos joogeen oo ay ku hoos nabnaayeen bulshadii Soomaaliyeed. Jamaadihii 34-ka ahaa ee la diiwaan geliyey dowladda Ethiopia si ay u dhammaayeen, waxaan ognahay 3 jamhadood oo Soomaaliya inay ka galeen. Kadib waxaan ognahay in leega wax liyaado loo guuray. Kadibna waxaan ognahay intaasoo madaxweynaha soo mareen oo maanta ninka ugu dambeeyay Cabdi Maxamed Cumar uu joogo. Dhibaatooyinka marka dadka lagu hayay waxay ahaayeen 3 arrimood. Dowladdii dergiga ee Mengiste 3 arrimood ayuu dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin ku hayay ahayd. 1. Wuxuu ka curyaamiyey dhaqaalaha, wuxuu ka curyaamiyey caafimaadka, wuxuu ka curyaamiyey iyo waxbarashada. Dagaalka goboladeenaas maqan waxaa laga dhigay furumo ciidan, qof la dilo, gabar la kufsado, qof la eryado, xoolo la dhaco. Yacni dhulkii wuxuu ku dhawaa in laga waayo qof Soomaali ah oo nool, laga soo bilaabo dir dhawa cirifkeeda xadka Jabuuti baan tago ilaa xadka Kenya. Waxay ku dhawaatay
in la waayo ruux Soomaaliya oo dhulka nool oo xoolo dhaqda oo qof Soomaali meesha maraya sidii dadka loo leynayay. Qolada markay timid, layntii waxay ku bedeshay in maskaxda dadka laga gumeeyo. Qofka oo maskaxda laga gumeeyana weligii horumar ma gaaro. Aan kasoo ka imaado isbeddelkan markaa ay dad badan oo Soomaaliyeed u sabcinayaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin waa waayada iyo sunta hoos ceegaagta. Waa mid qarniyo socon doonta. Ninka la yiraahdo Dr. Abi waxa siyaasadiisa waa tii ugu xumayd ama ugu dhibka badnayd ama ugu adkayd ee Abid soo martay dhulka Itoobiya loo yaqaan. Sababaha jira awadood. Kow, Dr. Abi wuxuu kasbaday oo uu qaluubtooda yacni ku ritay dad badan oo xataa Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ku nool oo aad arkayso sida ay ugu faraxsan yihiin inuu ninkaasi yahay nin haliyay oo geeska Afrika ka soo baxay. Libinta tan adiga aad leedahay lagu faanaa, laakiin libin nin kale leeyahay iyo wanaag nin kale uu qabsaday ma ahan inaad ku faanto ama aad golahaaga iyo caruurta iyo reerkaaga aad uga dhex mashxaraddo. Libinta lagu faano waa tan adiga aad leedahay ee degalkaaga ka jirta, ee dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada wax u qabanayso. Qalbiyada wuxuu hantay dad badan oo shucuubtii iyagana gunnimada la baday ee Itoobiya gudaheeda ayuu hantay. Halista marka kale uu leeyahay waxa weeye, waa nin qoys Islaama ka soo jeeda oo wadamadan Galiijka meesha ay ka ishaafalateeyeen ama ay ka ishaarteen ahayd ninkan inuu gaalo iyo Islaamka Itoobiya ee wax nacaybkaba iyo Imaaraadka iyo arrimahanba ka soo horjeedo inuu xindaab u samaysan karayo. Dad badan oo markaa aad la sheekaysanayso kule, Dr. Abi waa nin muslima, waa nin wanaagsan, wuuna heshiisiinaya. Diintu haysta iyo qofku yahayna qofka doonaya mataqaana noloshiisa iyo wuxuu yahay iyo qofku halkuu ka yimidna waa uu heli karaa. Halista intaa usii dheer waxa weeye, isagoo uu ka soo jeedo qowmiyad innaga ahaan hadda ka hor waan ka hadlay qowmiyadda Oromo iyo dadka Soomaaliyeed waa dad wax badan ka dhexeeyaan, laakiin qowmiyadda Oromadu maantadan la joogo qaladaad fara badan oo dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ku foogan bulshada Soomaaliyeed ayay gacanta kula jiraan. Halista markaa qowmiyaddaasi Oromo oo haddii aynu waa midi laba af leh qowmiyaddaasi, haddii aynu heshiino oo deegaanka aan wadaagno iyo nolosha iyo dhulka iyo reeryada cadowga oo nadu saaran haddaan ku heshiino inaas ka wada qaadno way inoo wada wanaagsan tahay oo biyaha iyo baadka waynu wadaagi karnaa, laakiin sida wax u socdaan waa si ka gedisan. Halista markaa ku gadaaman arrintaa kale waxa weeyaan, ninkan hadduu qowmiyaddaa ka soo jeedo, qowmiyaddan dhul baan isku haynaa, laakiin nimankii Tigreega ahaa 3,000 oo kilomitir ka soo hayaamay waxaanu isku hayna siyaasad, dhul iskumaanu hayn. Ninka marka jaarka kula ah ee dhulkaa isku haysaan wuu ka halis badan yahay ninka dollar la dheere ee meel kale ka yimid. Ninka dollar la dheere ee meel kale ka yimid wuu ka halis badan yahay. Dabadeedna maxaa iman kara? Waxaa iman kara qowmiyaddani maanta dad badan oo deegaanka u dhashay oo la wareystay oo waaye arag ah oo aan la sheekaysanay oo aan wareysanay oo telefoon u dirnay. Yacni waxaa jira arrimahan soo socda: kow, waxaa jira gumaad, waxaa jira dhul fidsi, waxaa jira mowroduug, waxaa jira barakicin. Intaba gumaadka iyo dhul fisidka iyo mowroduugga iyo barakicinta waxay ka jiraan laba meel. Waxaa jira kilinka afraad, kilinka liyaada ee qowmiyadda Oromo degan tahay, dad Soomaaliyeed oo degan oo malaayiin ah ayaa jira oo qarniyo iyo qarniyo deganaa, horeyna barnaamijyadeenna waad uga deexateen. Dadkaasi 400 oo sano ku dhex milansanaa qowmiyaddan Oromo ayaa maanta waxaa loo leenayaa isir Soomaali. Dadkaasi qabaylada Soomaalinimo ka tirsan waa dir iyo daarood iyo hawiye iyo raxanweyn iyo beesha sutaga walaalaha Soomaaliyeed, shantaaba way ka kooban yihiin. Kilinkii afraad, maadaama dadka qaar sida loogu gumaadayo, loogu leynayo, loogu barakicinayo, loogu moroduugayo, kilinkii shanaad xadkii ama madihii u dhexeeyay labada kilinna wuu ka socdaa dagaalka. Marka dadkan Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda Soomaaliya jooga ama dunida kale jooga inta badan waxa ay arkaan ama ay dheehdaan kilibsi yaryar
oo meelaha shanqadhu gaari karto ama dadku gaari karaan looga soo tabiyo. Laakiin waxa aan la soo tabin aynan ogeyn ayaa ka badan. Kilinka oromada ee kilinka afaraad ama dhulka soomaaliyeed ee kilinka afaraad ee uu liqay dadka lagu dhibaataynayo ee aan la ogeyn ayaa mahigaan ka badan ama sida dhibac roobka ah. Dadkaasi dhowr arrimood ayaa arrintoodu ay noqotay. Kow, magaalo kasta oo dad soomaaliyeed deganaayeen marka la barakiciyo, tusaale ahaan magaalo ay 10,000, 5,000, 4,000, 3,000 saasay dadka oo u degan yihiin magaalooyinka, waayo magaalooyinku way barareen, magaalada ka weyntahay way ka dad badan tahay. Dhulkaasina waa dhul wax soo saar oo beeraley ah, dadka beeraleyda ana way ka tanaad badan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah, waayo dadka beeraleyda ah waa dad maguuraan ah oo in odayga aabaha markuu beer leeyahay 5 inuu dhalay 5tiiba haddana 5 beerood oo kale leeyihiin, 5tii ina markay guursadaan sidaas oo kale. Marka dadka beeraleyda dad guura maahan, wayna aad bayna u tarmaan, ninka dhulkaa tegay baana garanaya. Dadkaasi marka waxaa lagu sayayaa 5,000 oo Soomaaliya meeshay deganeed marka la barakiciyo, 10,000 oo qoomiyaddaas kale ah soo degaysa. Marka waxaa lagu jiraa dheelalow iyo kala guur, maadaama uu ninka hadda meesha qabsaday qabsashadiisina ay dhibaatadan iyo kacdoonkani halkii ahayd inay mid siyaasadeed noqoto innaga nagu soo foogantay. Waxaa socda marka dheelaloogan iyo kala guurkani barabixintaasi qiyaasta marka la miyirsado oo la wada hadlo oo la yidhaahdo madihii ama xadkii labadan qoomiyeed xaggee weeye, waxaad ogaataan dhulka Soomaaliyeed intiisa badan wuu maqan yahay. Sababta uu ku maqan yahayna wax kale maaha, wuxuu ku maqan yahay sidaan idiin sheegay, inta hadda la kala maqan yahay ee laskala shakisan yahay ee la kala cararayo ee jigjiga iyo meeshii ummadda Soomaaliyeed fadhidayna ay sida fiinta u qaylayaan oo halkaas ay gelili la joogaan Soomaalina ay gidaarada iyo meelaha kale ka qaylayso, isbeddel baa dhulkii ku sii socdo. 10,000kaasi 10,000 baa lagu bedelay, 10,000kii 10,000 baa lagu bedelay. Berri markaa magaalada jigjiga madaxeeda jigjiga sida hadda lii sheegayo Bambaas iyo Xaadu buu marayaa, Bambaas iyo Xaadu ayuu marayaa. Koonfur dhinaca markii la aado gobolka yacni Liibaan Mooyaale iyo Afdheer iyo dhulkaa markii la aadana iyada warkeeda ma jiraba. Halista markaa ku gadaaman isbeddelkani waa taa, isbeddelkani Ethoobiya ka dhacay aan dib idin xasuusiyo, burburkii qarankii Soomaaliya iyo burburkii Ethoobiya ka dhacay wax yar baynu kala horeynay. Haddii iyaga ay naga horeyn lahaayeen, siyaasad badan iyo isbeddel badan iyo saameyn badan ayaa ku yeelan lahayn Ethoobiya. Ku celiyo 1990 markaynu qarankeenu Soomaaliya u burburay, Ethoobiyana burburtay. Haddaynu innaga oo qaran ah Ethoobiya ay burburi lahayd, waxaa hubaal ah inaynu saameyn togan iyo mid taban oo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo hoggaan aan Ethoobiya ku yeelan lahayn. Nasiib darro innaga ka hor burburnay. Hadalkaasina Mengiste Haylemariam ayaa hadda ka horjeediyey oo ka hadlay. Hadda maanta marka innagii oo gobollo gobollo u kala fadhina, innagii oo qolo waan go'aynaa leh, innagii oo maxaa la yidhaahdaa ninkii baxaba kabta kaga taagan, ayay isbeddel Ethoobiya ka dhacay. Isbeddelkaas marka mar kasto dhabarkiisa khasaarada dhinaca khasaarada ilaa diyaaraddu markay kacdo naqas bay sii deysaa, gantaalka marka la tuuro uura iyo olol buu sii daayaa. Mar kasta uurada iyo ololkaasaa nagu dhacaya innaga. Anintaa kasii gudbo, gumaadka halkaa ka dhacaya iyo arrimaha aan la ogeyn waa mid aad u fara badan oo dad badan oo innaga inaga mid ahoo gudaha joogana aysan afka laga xiray. Inta aan kasii socdo, waxaa jira aragtiyo ka soo maaxanaya mucaaradka, mucaaradka qoomiyadda Oromo. Aragtidaasi waxyaabaha ugu adag ama ugu daran waxaa ka mid ah in meesha laga saaro nimankii la yidhaahdo Liyu booliska ee uu samaystay Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar iyo Liyu booliska iyo arrintan iyadana isdul taagno. Liyu boolis horta waa maxay? Liyu boolisku waxa weeyaan waxay bedeleen siyaasaddii xabashida ee ku foognayd askariga xabashiga Tigreega ah ama Ethiopia-daabsi la gumaysto askarta ka timaada. Ilaa kelidin maaha dadka dad dhulka la haysta, Ethiopia xooggeeda waa dad la gumaysto, xoog lagu haysto. Markaad kasoo bilowdo Banshaagul Gumbuus kasoo bilowdo ilaa iyo Gambela, ilaa iyo Gamagofo, ilaa iyo Hoos iyo Omo, dadka Omotiga la yidhaahdo, ilaa iyo Canfar, waa dad xoog lagu haysto, maaha dad Ethiopianimadan iyo siday maanta u nool yihiin ku faraxsan. Inta aan ka kaalayo, Liyu booliska
askartaasi markay gudaha Itoobiya ka imaneysa ee dhulkeena Soomaaliyeed ku dhimanaysay ee aska ee shacabka Soomaaliyeed ay iska caabinayeen ayaa waxaa la fakaray in la helo Soomaali Soomaali lagu dilo liyo booliska xurashadiisa saasay ahayd Cabdi Maxamed Umar raggii ka horeeyay oo tirada badnaa ee Itoobiya madaxda ka soo noqday dhulka Soomaalida wuxuu kaga dubanaa oo kaga halis badan yahay waa ninka keliya ee baarlamaanka Itoobiya inta dhex fadhiistay yiri dadkayga anaa aqaana sida loo gumaadee hub iyo saanad iyo dhaqaalaha la siiyo baarlamaanka Itoobiya madaxu qabsaday taariikhda nin Soomaali ah oo inta baarlamaanka Itoobiya tagay yiri dadkayga anaa aqaana sida loo gumeeyay hal iyo gunaha la siiyo lama arag garka loo lulay lagamaba doodinba waa loogu dhuftay liyo booliska sababta ay ku yimaadeen waxay ahayd in lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed ee doonayo dabaylaha ka soo dhacayo mansuunka ee badda weynta intii ka imanayo inay nuugaan dabaylahaas oo kuwa nololeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeedba liyo booliska marka ay gumaadkii ka dhab ka yacni ku mameen gumaadka gudaha Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed markay ku mameen waa kuwa gobollada dhexe gumaadka ka sameeyey waad ogtihiin galguduud iyo mudug iyo maxalliga togdheer waxay ka sameeyeen waad ogeedeen kadib maxay heleen waxay heleen jaa-isooyin iyo tababaro caalami ah ayay heleen waxay noqdeen kuwa geydhamaya oo shacabkooga amade hil u hiliilay inay wax dilaan iyaguna waxay ahaayeen dad dibjirina dadkii dibjirinta ahaa iyo dad xoolo dhaqata oo lasoo aruuriyey ayay ahaayeen marka asalkoogii qofka marka machineriga laga dhigayo ama caloosha shaqeystaha laga dhigayo waxaa laga ilaaliyaa waxyaabaha keeni kara beerlaxowsiga iyo naruurada iyo beer jileeca waxa keenaya ayaa laga ilaaliyaa waxaa la baraa un dilka iyo sidu yacni xero libaax baa lagu oodaa nin xero libaax ku oodan ma hurdu ladaya waa may liyo booliisku waa nima xero libaax lagu ooday nabad soo saseen qoomiyadda oran maanta waxay taagan tahay liyo booliisku waa in meesha laga saaro waaye haddii markaa dhinac ka eegno qodobkan haddii dhinac marka ka eegno liyo booliiska meesha in laga saaro innaga dan baa inoogu jirto guud ahaan laakiin waa goorma liyo booliisku hadda marka runta laga hadlayo dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda wax ay ka qabtaan dhulkan iyo dhibaatadan iyo labadan qoomiyad oo isjilaya ma jirto oon ahayn inay dhinac kale u heeliyaan oo innaga naga heeliyaan mooyaane liyo booliiska iminka marka waxaa loo arkaa 7,000 ee nin halista keliya ee iska caabin kartaa loo arkaa Cabdi Maxamed Cumar waxa keliya maanta uu ku jooga meeshaas wax kale maahan waa nimankaasi liyo booliiska kolka haddii nimankaa marka liyo booliiska la qararamsado ama maata laga dhigo hubka laga dhigo waxay dad badan aaminsan yihiin ama saadaashu ama ifafaaluhu oo ina tusaya habeen madow in lasa soo jiiraya meesha marka dhibaatadii liyo booliiska ay inagu hayeen dhibaato kasii culus baa hadda timid waxaad ogataa halisba halisbta kale waxaa naaraha kale subxaanallista liyo booliiska dhibta inagu hayay ee dal iyo dadba ina barakiciyey mid kasii khatarsan baa hadda timid haddii markaa ay yidhaahdo liyo booliiska laga saaro dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedana aysan dadkii Soomaaliyeed difaacin oonan calanka iyo ciidda haddiiba ka tirsan yihiin oo isay aaminsan yihiin haddiiba ka tirsan yihiin oo leeyihiin Soomaalidu waa dad Itoobiyaana dee waxay ahayd in ciidanka qaranka Itoobiya ee xuduudaha fadhiya inuu difaaca shacabka Soomaaliyeed lagu maadayo Soomaa haddii markaa aysan jirin cid kale oo jigjiga la isla soo gelayo oo awaare iyo dhagax buur iyo awbare iyo city iyo ilaa Mooyaale iyo maxalliyada doole iyo Shabeelle meel walba waa la isla iman cid naxariisa ma jirto marka taasina waa qodob meesha ku jira qodobka kale ee barnaamijkeenan madaxa geerida iyo nolosha ee xubinta aan ugu magac darnay maanta ina kaga hadlayna isbeddel geeska Afrika wuxuu yahay cidda haysan midida dabkeeda maanta waxa weeyaan midida dabkeeda marka laga hadlayo waxa weeye waa cidda haysa hoggaanka ka jira meesha markaa qoomiyadda Oromo waan ku celinayaa mar kale waxay dan ku jirtaa waxay danta ku jirtaa qoomiyadda Oromo iyo innaga inaan deegaanka inaga dhexeeya aynu si nabad ah u sii noolaano inta adduunyada ka hadhay ayay dan ku jirtaa laakiin dadka Soomaaliyeed weligoodba waxay ahaayeen dad dagaal kastoo lagu soo qaaday isdifaaca dadka gudaha ku nool waa dad dagaal u ragaadsaday waa dad diihaal u ragaadiyey waa dad intaas oo dowladood isa soo bedelay
iyagu dhibaato ku hayeen. Marka inaynu nabad ku waarno oo nabad ku wada joogno innagay dan inoogu jirtaa. 10 milyan oo Soomaaliyeed oo qoomiyadda Oromo maanta ka tirsan baa jira. 10 milyan Oromaday ka tirsan yihiin. Dadka markaa ugu badan ee maanta ina soo xigeen waa dadkeenna Soomaaliyeed ee Oromobay. Iyagana waxaa loo baahan yahay in ay ka hortagaan dhibaatadan iyo fidkan imanaya. Sababtoo ah fidka qayb ayay ku lahaayeen. Waa hadda ka hor waan ka hadlay. Ninka Addis Ababa hoosteeda deganaa ee lasoo gudbay, ee herna laga soo gudbay, ee loo soo gudbay, gudaha hoose loo soo gudbay. Qarni ka hor mada Soomaaliyeed buu deganaa. Maantase waa la gudbay. Marka iyaga oo kilinka 4 ku noolna dhibaata lagu hayaa. Kilinka 5 ku noolana dhibaata lagu hayaa. Marka waxaa haboon in si waayeelnimo iyo si siyaasadeedba arrintan loo galo. Madax markaan u yimaado midida daabkeeda cidda haysa. Qoomiyadda Oromo maanta mucaarad maaha. Hadalkaa fiirsada. Qoomiyadda Oromo maaha mucaarad maanta. Qoomiyadda Oromo waxa weeyaan waa dowlad weeyaan. Shalay markay mucaaradka Oromo ahayd, innaguna mucaarad baan ahayn, isku dhinac baynu ahayn. Qoomiyadda Oromo waxa ay awoodda ay wax nagaga disho waxay ahayd wax ku salaysan biyo iyo baad iyo dad reer miyiho islaaya. Laakiin maanta dhaqaalihii iyo hubkii iyo saanadii dowladda federaalka Itoobiya ayay qoomiyadda Oromo dadkeenna ku laynaysaa. Waana wax cad oo la hubo oo dadkii joogay ay sheegayaan. Maanta marka qof kasta oo Soomaali ah oo qof Oromo gacantiisa ku baxa waa inaan tirsano weeyaan. Sababtoo dowlad baa naga dishay. Dowlad ayaa inaga dishay. Maanta Oromo ma ahan mucaarad maaha, waa dowlad. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo deegaanka lagu dilana dowladda federaalka Itoobiya ayaa dishay. Waa inaan diiwaanka gashano. Intay maqlayso, nin kasta oo deegaanka dadka lagu laayay ama lagu dilay waa in aad diiwaan gashatid. Qofka lagaa dilay inay dowladda federaalka Itoobiya ka dishay. Waxaa hubaal ah dadka Soomaaliyeed inay guuleysan doonaan. Waa wax la hubo taasi. Sababtoo ah Soomaaligu horegano waan u sheegay waxa weeyaan waa ninkii walaa ee awrka fuulay ee uu la buubay. Soomaaligu nabad iyo colaadba waxba lagagama qaado. Sababtoo ah juguraafiga uu degan yahay ayaaba u samaysanba noloshan uu ku jiro. Noloshan uu ku jiro ee ku gadaaman ee qalafsan ee xayiraannimada iyo rafaadka iyo dagaalka ah waa nolol uu ku soo barbaaray oo uu ku jiro. Waxba lagagama gurayo marka. Ninka dharagsan isagoonba dharagtiisa ka baabiye. Ninka Soomaaliga ah waa sidaa. Marka nabad inaan ku wada noolaano innaga iyo qoomiyadda Oromo ayaa dan noogu jirtaa. Qoomiyadda Oromo iyo innaga iyo canfar waxaynu nahay 3 qoomiyadood ee dib u dhaca uu ku yimid ee dagal ee dergigii Itoobiya uu gumaaday oo gumaystay ayaynu nahay. Marka inaynu dhinaca wax soo saarka iyo siyaasadda iyo horumarka ka fakarno weeyaan maaha inaan innagu isku soo jeesano. Midida daabkeeda marka maanta qoomiyadda Oromo hayso Dr. Abiy iyo madaxdiisa waxa weeyaan waa inay ogaadaan in dadka Soomaaliyeed ay soo jeedaan oo ay wax qof kasta oo gabar kasta oo la kufsado oo la dilo diiwaanka inaan gashanayno oo aanu kula xisaabtamayno taa waa inay ogaadaan. Kusoo dhawaada mar kale waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenni ee dibanaha boqoran oo aynu kaga hadlayno xubin aan ugu magac darnay madaxa geerida iyo nolosha oo aynu kaga hadli doono 2 qodob insha allah mid waynu soo dhamaynay. Haddaba waxaan u gudbaynaa qaybtii dhexe ee barnaamijkeenna. Su'aashan ama qodobkan 2aad waxa weeye isbeddelkan geeska Afrika ka curtay dirka ilma Soomaali xagee kaga jiraan? Aad baan kuu salaamayaa Dr. Qadar Abdi, aad baan kuu salaamayaa. Dadka Soomaaliyeed isbeddelkan curtay ama loo mashaxaradayo xagee kaga jiraan? Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo odoros ahaan xageenu kaga jirna waa inaan isweydiino. Dadku waxa ay inta badan ku mashquulsan yihiin. Waxaa jiro arrin beesha caalamka iyo bulshada nagu gadaaman iyo kuwa qaliiskaba arrimo waxaa jiro ay nagu soo dhex tuuraan mar waliba oo aynu ku mashquulno. Waxaa jiro marka qodob la yidhaahdo siyaasadda isku mashquulinta iyo u kala dabqaadidda. Isku mashquulin iyo u kala dabqaadid. Siyaasadda marka geeska Afrika iyo isbeddelkan iyo
daruurahan oranaya innagu waxaan ku jirnaa isku mashquulin iyo iskala dabqaadid. Dadkii Soomaaliyeed siyaasigii baa ka gobolamay, haldoorkii baa afki juuqda gabay, dhallinyaradii baa wada geydhamaysoo guhaatamaysoo warmaha meelaha la taagan, haweenkii baa mashcarada iyo warka kacay walwaa warayle. Haddana waxyaabo badan oo kale oo aynan arkayn baa jira. Degmo kasta degmaa lagu mashquuliyey, gobolba gobol buu ku mashquulsan yahay. Soohdimo cusub baa samaysmay wixii qaranimada Soomaaliya kadib bilowday. Gobollo Soomaaliyeed baa samaysmay oo soohdimo yacni gumaystihii dhegay yacni kuwii to'ayo ku dhegan waan isku mashquulsannahay. Jubbaland koonfur galbeed ku mashquulsan tahay, Hirshabeelle galmudug buu ku mashquulsan yahay, Puntland Soomaaliland bay ku mashquulsan tahay, lixdoodaasna dowladda federaalka ku mashquulsan yihiin. Waayahay nin walba markuu nin ku mashquulo, markii laisu kaa mashquuliyo shaqo kalaa soo baxaysa loo yaqaano u kala dabqaadid. Waddan waliba oo adduunka ku yaalla wuxuu u ordayaa inuu Soomaali heshiisiiyo. Marka waa in caqligu isweydiiyo, war dadkani adduunkii oo dhan isugu yimid ee heshiinla halkay sartu ka qoronsan tahay, maxaase jira? Marka arrintaasaynu ku jirnaa. Siyaasadda marka Geeska Afrika ka dhalanayso waxay inala tahay haasaawe iyo sheeko, iyo internetka waxaan ku aragno, iyo madax dhoofayso oo kabla meel tegayso. Laakiin siyaasad hagan oo fadhida oo Soomaaliyeysan oo wax iska dhicinaysa oo xaqa iyo xuquuqeeda raadsanaysa weli ma jirto. Qof kasta oo wax samayn lahaa oo aragti lahaa ama indheer garad ahaana waa lagu dhegan yahay, dhexda lagaga maran yahay, cunaha lagaga maran yahay, kabaha lagaga taagan yahay, indhihii baa laga habag, rag baa burus la daba socdo. Halkaasayna horta kaga jirnaa isbeddelka siyaasadda Geeska Afrika. Siyaasadda Geeska Afrika dad ayaa u dararaysaa, dad ayaa maali doona gaaxdeeda. Dee ma kuwaasaanu marka qowsaaro u noqonaa annaga? Waa maya qodobkan weli ayaan daba socdaa. Waxaan la soconaa Ethiopia iyo Eritrea, dhibaatadii soo dhex martay adduunyada waa la isdilaa. Faransiiska iyo Ingiriiska intay isdilayeen iyo inta boqolaalka kun ee qofay iska dileen taariikhda waad ogtihiin. Jabaan iyo Maraykan wax dhex maray waynu ogsoonahay. Dadku way heshiiyaan, in la heshiiyeena waa aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa laakiin loo heshiiyey? Ethiopia in 3 billion la siiyo, dabadeedna markii sare loo soo qaaday Dr. Abiy wax walba barnaanka loo soo dhigay, safar uu bilaabay, taariikhda Ethiopia lama arag. Nin inta markaa yimid intaa oo safar uu ninkan galay, taariikhda adduunka kama dhicin ama taariikhda Ethiopia ma soo marin. Safarada ninkan uu sameeyey waddamada uu tagay wax waliba waxay ahaayeen wax qorshaysan oo degsan oo nidaamsan oo aan kusoo booddo ahayn ayay ahaayeen. Eritrea iyo Ethiopia inta aysan isu soo hiloobin oo aysan wada hadlin waa la soo kala dab qaaday. Eritrea waa loo sheegay dhaqaalahaas in la siin doono, qoladaana dhaqaalaha la siin doono waa loo sheegay. Waan hubaa in loo sheegay in la doonayo in Soomaali la cuno qabateeyo, laakiin iyaga madax loo salaaxo, waayo innaguba 20 sano madaxna loo salaaxayo oolna lahaa. Aye dad caynkaasa tihiin, dad hegeliyaa tihiin, dadkii adduunyada maxalliyada dee dad waxna siin jiraa tihiin, intaasaana la lahaa. Hootadana hoosta iyo warmaha iyo ableydana saasaa calooshana loo goynayay. Qoladaanna maanta waxaa la leeyahay dirkii ilma Soomaalan dhulka ka qaadayno idinkana wayna siininaaye. Dee maxalliyada heshiiya, heshiiska labada waddan ilaa iminka u fiirso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea markuu imanayay magaalada Addis Ababa waxaa la socda la taliyaha qaaska ah ee Isyaqaf Warqi oo ah nin Tigray ah. Waa ninka heshiiska iyo arrimaha iyo gundhiga dhan waday. Wasiirka arrimaha dibadda ee magaca muslimka oo wata ee loo soo diray Addis Ababa waa maqarsar. Ninka hawsha dhan waday ee xariifka ah ee arrimaha dhan wax kasta waday waa nin Tigray ah oo ah la taliyaha arrimaha amniga ee Isyaqaf Warqi. Heshiiskaasi marka maxaa daba socda? Waxaa daba socdo Isyaqaf Warqi ma isbeddel buu ku keenay waddankiisa. Eritrea ma doonayaan dhex galo, laakiin taariikh dheer oo innaga iyo Eritrea wax badan aynu ogeyn oo dadka Soomaalida ogaadan ay tahay baa jirta. Isyaqaf Warqi ma wuxuu keenay isbeddel? Waa may
ilaa maalintuu qabsay ilaa maalinka uu haystaa sooma ahaa siduu marka isbeddelka geeska africa ama dimuqraadiyadda geeska africa siduu uga qayb qaadan karaa. Waa inaan isweydiino dad soomaali waa inay isweydiiyaan, yani abihii haddiiba dadka ay leeyihiin waa nin wax bedeli kara, waa nin hadda yimid, waa sax uhuru kenyatu dhowr sano uu jooga, weli waa nin dhalinyaro ah, weli waa nin wax bedeli kara. Maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale waa nin dhalinyaro ah, laakiin isagaa faraqi wuxuu la mid yahay ismaaciil cumar geelo la mid yahay. Ismaaciil cumar geelo maanta la yihahdo siyaasaddii dimuqraadiyadda geeska africa ku dhalinaya, de waa waxaan suurtagelaynin arrintani. Marka orgiga baroorta ka weyn weeyaan, orgiga baroorta ka weyn eritrea iyo ethoobiya inay heshiiyaan waa wax hore loo soo qorsheeyey, waa wax lasoo salaxay, waa arrimo la dhigay, waa waxa weeye waa gubad. Muxuu yihi ninka gubadka aan gubi doono biciidka daaqi doono subagiisa aad cabi doontaa, ninka islaantiisa ku dilay. Yacni sanadaha soo socda iyo qarniyaha soo socdo ayaa la tusay inay xusulada leefi doonaan, suba ka leefi doonaan eritrea iyo ethoobiya. Waa arrin markaa ay wadaan khaliijka uu wato, khaliijkana la taliyaashiisa waxa weeyaan waa Mareykan iyo arrimo kale iyo qulyooyin kale. Marka arrimuhu waa arrimo waa aada u balbalaaran oo u baahan si waayelima loo eego. Aan u galo gunaanadkii barnaamijkayga, waxaa jira qodob liyaada beerraq iyo mooganaan waxyaabaha dhacayo dadkeenna. Dadka soomaaliyeed marka runta laga hadlo, anigu intaan afrika marayay wadamo badan afrikaan aan tegay, sagaaro inteedan waa ku guun waayo aragnimadeyda. Dadka soomaaliyeed marka laga hadlayo caalamka, marka la barbar dhigo wada daacada xaqiiqdi, waxa ay ku badbaadeen ee dhibaatooyinka iyo jilaafooyinka iyo hagardaamada iyo hootooyinka iyo rafaadka iyo yacni shirqoollada caalamka u maleegay, sababaha ay uga badbaadeen waa dad laabtooda furantahay. Ethoobiya magaalada Addis Ababa ayaan idin geynayaa. Dhulkaasi waxaa ku dhaqan dadka degan, dadka ethoobiyaanka waxay dhaqdaan eyda, guri waliba ey baa ku nool. Dadka Addis Ababa dhulka soo maran way garanayaan eydu marka ethoobiya tuug caadi oo la yaqaan ethoobiya kama jiro. Tuug sakhajaan oo ku yara jeebsiyo wuu jiraa, laakiin tuug guryo usoo dhacayo tuug meel joogsada iyo ma jiro. Marka islaan aan guriga ka deganin ayaan maalin su-aal weydiiyey, waxaa jiro qofka xabashiga ah, dadka xabashida laisku yiri markay guryaha soo gargaraacaan giggiggig ay soo gelayaan, kelmad ayay iska soo hormariyaan, waxay yidhaahdaan wushaadle. Kelmaddaasi markuu yidhaahdo oo lagu yidhaahdo waxa weeye ey miyuu joogaa, haa baa lagu ora. Haddii haa lagu yidhahdo waa qofkii guriga lahaa ilaa uu soo baxo oo uu gacanta qabto oo gudaha geeyo, qofkaasi yacni isma dhiibayo, mana ogolaan inuu gudaha galo. Wushaadle haa wuu sugayaa. Marka ey wuu joogaa haddii la yidhahdo wuu sugayaa. Ey ma jooga dee guri aan ey joogin waaba boqolkiiba naadir, waa boqolkiiba 0.1. maalin baa marka su-aasha weydiiyey qofka soomaaliga ah, dadkaasi soomaaliyeed ee guryaha ka kiraystay xabashida ee guryaha ka degan, dee eybaa dhex sunsumayso dhex joogto eydu marka guryahaasa lagu haystaa. Qofka soomaaliga marka digdigdigdigdig usoo socdo, albaabna ma garaaco, wushaa allana ma yidhaahdo, gurigu iska soo galaa eygii. Marka qofkani ilaa eygu waxa weeyaan waa wax ilaahay ku ahaaneeyey, yacni qof kasta oo u rikoor garaysan wuu yaqaano. Qofkuunaan aqoonina qasab waa inuu rikoor garayo marka uu ursado. Qof kasta oo soomaali marka uu iska soo galo gurigii soo jiiraa eygii iyo soomaalida marka isla cadiban, guri kasta ee iyo soomaali ayaa isla cadiban. Eygina muxuu doonayaa, wuu arkayaa qofkan, laakiin inuu rikoor garaystuu doonayaa. Qofka soomaaligana waad ogtiina soomaaligu saddex waa adduunka uu ka baqaa, waa ey iyo ruux waalan iyo qofka saqraanka. Soomaaligu saddexda way ka baqaa. Waan weydiiyey marka saadii baa la oran jiray islaanta guriga lahayd, waxaan ku yidhi maxay ku dhacday qofka xabashiga inuu guriga marku soo galay yiraa wushaadle soomaaliga inuu iska soo galo. Arrintaas ma ilaaw ilaa hadda waan guntanahay. Waxay igu tiri soomaaliyooj iyo hood iyo lim, soomaaliyooj iyo jawaal in hood iyo lim. Waxay igu tiri dadka soomaalidu waa dad kheylkheyliya oo hadal badan oo hadal dhaadheer oo hugunkoodu yani meel kasta laga soo maqlo, laakiin calool kusid ma laha, calool kusid ma lahan bay igu tiri. Arrinkaasa marka caloosheeda yani maskaxdeeda qaadi weyday, waxaa jira soomaaliyood iyo jawaal kain hoodiyo lim.
way qeylqeylayaan, way buuqbuuqaan, waxay doonan sameeyaan, laakiin alla lagu sid ma lahan. Laakiin waxay tiri xabasidu, xabasidu waxay tiri maaha. Eyga marka waxay tiri wuu daalacanayaa qalbiyada, ama wuu ogyahay qofka laqdabada wada, ama qofka xun wuu yaqaanaa. Soomaalidu kuma qayliye tiri, oo kuma qayliyo. Wuu kusoo ordaa, wuu urursadaa, laakiin kuma qayliyo. Laakiin xabasiga xaqiiqdii waxaan usoo taagnaa, oo idinkuna aad aragteen in maanta dhan laga hayo eegaas ninka xabashiga ama naagta xabashidii guriga soo gasho ku cusub. Hadalka waxaan ogol leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay kusoo badbaadeen oo ay kaga soo baxeen dhibaatada iyo dihaalka iyo rafaadka geeska Afrika ka jira ee caalamku isku bahaystay waa qalbigaasi wanaagsan weeyaan, iyo samir. Dadka Soomaali wada samir badan oo adkaysi badan oo Soomaali waxa loo geystay oo lagu sameeyey qaran maanta adduunka ka jiro oo loo geystay ma jiro. Dadka Soomaali waxa lagu sameeyey, haddana way ka badbaadeen. Oo waa idinka arkaya safka meeshay kaga jiraan, ganacsiga, isbeddelka, arrimaha bulshada, farxadda, yacni meel walba kaga jiraan adduunka. Beerraq marka iyo mooganaan weeyaan, beerraqaasi yacni qalbi jilaacaasi iyo mooganaan wax badan naga mid ah ay inteena badan ku jirta ayaa iyadan iyadan qodob ah. Waxaa kaloo qodob ah isku milan iyo hilmaan dhacay, wixii isku milan iyo hilmaan ka dhacay dal iyo deegaanba. Qofka Soomaaliga dadkeena badintoodba way ilaaween, way ilaaween dhibaatooyinka xabashida ay dadkeena u geysatay iyo deegaankeeni. Marka qofka haddaad la sheekaysato qofka Soomaaliga, intaaba ma qodnaba. Qof kasta wuxuu ku leeyahay xabashidu ama Itoobiyaanku dee walaalaa inuu nahay. Marka waxa la ilaaway walaalku, erey bixinta walaalka waa hal shay, walaalkaa qof keliya ah, qof kasta walaalkaa ma noqon karo. Erey bixinta walaal waa qof, walaalka waa qofka aad wada dhalateen, ood isir iyo dhiig iyo dad iyo deegaan iyo diin aad wadaagtaan. Laakiin qof in waxba wadaag walaalkaa ma noqon karo. Marka erey bixintaasi dadka aanu kusoo celcelino ee ah walaalaa inuu nahay waa erey bixin qaldan oo aan meeshaydii haysan. Marka isku milan, hilmaan iyo wixii dhacay dal iyo deegaanba ayay dadkeena inta badan hilmaamsan yihiin. Haddaad wixii dhacay hilmaantana waxa weeyaan wax badan baa kaa maqan. Ta kale waxaa la yidhahdaa dhibaatada qofka waad cafin kartaa wixii kuu geystay, laakiin waxaa nacasnimaa inaad ilowdo wixii uu kuu geystay ama dhibaatadii lagu geystay inaad ilowdo ayaa nacasnimaa qofkii, laakiin waad cafin karaysaa. Intaa marka aan kaga gudbo gabagabadii barnaamijkayga aynu ugu magac darnay dhibanaha boqoran, xubinteena aynu maanta aynu kaga hadlaynay ahayd madaxa geerida iyo nolosha, oo aynu ku ifafuraynay ama kaga hadlaynay barnaamijka ama isbedelada geeska Afrika ka curtay, waxaan kusoo gebagabaynayaa qodobka ugu dambeeya oo ah qodobkan ugu dambeeya ee barnaamijkeena. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa dherigii ugu madaxadka adduunka. Dheri waad garanaysaa, dheryaha dasuudda ama digsiyaasha, digsiga ugu madaxadka adduunka ayaa qodobkan ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo gunaanadayna. Digsigani 72 sano dab saarnaa, dadkii digsiga yacni dihaalaysnaa ee inay gasiinkaasi cunaan digsiga ku jira, cuntada digsiga ku jirta dadkii sugaya ee dihaalaysnaana waxay filayeen 72 sanoba inuu wax wanaagsan oo manfac leh oo nafaqo leh uu uga soo baxo. 72 sano marka hareeraha la fadhiyey, intaasoo qofaa dhashay, intaasoo qofaa dhimatay, intaasoo qofbaa waddankii ka haajirtay, intaasaa saxaraha ku dhammaatay, intaasaa maxaliyadaa libax badeedku badaha ku cunay, intaasaa dibadaha u kacday oo dee meelaha dee waqtiga iyo waayuhu uu hiiliyey. 72 sano kadib waxaa la ogaaday waxa digsigan saaran uu u kari laayahay inuu yahay dhagaxaan inay ku jiraan. Dhagax liya dhagax dixeed. Dhagax dixeedka waa dhagaxda ugu adag dhulkeena laga helo, waa dhagaxda lakabyada sameeya adag ee ku hoos dhulka dixooyinka ama togogga. Dhagaxda waa weyn adag ayaa liya dhagax dixeed. 72 sano marka wixii la sugayay laislahaa wuu kibislaanayaa, wuxuu noqday dhagax dixeed. Dhagax dixeedkii marka dadkii labay u kala jabeen dhadigaa sugayay. Qolo waxay leeyihiin war dhagaxan aan 72 sano sugaynay waa intaasuu Ilaahay inoo bedelaayo cunto wanaagsan inoo noqotaaye, aynu dhagaxa iska sii sugno oo aynu xaabada ku badinno dheriga oo aynu si fiican u bislaadee. Darna waxay leeyihiin war waxaasi suurtagal maahan 72 sano dhagaxa kari waayey ma muurmuurayo dhagaxu, di macdan caagna maaha, wax milana maahana, waa wax adka ahe aynu si kale wax u raadinno. Mayibay leeyihiin
xoolaha marka waxay leedahayin anagu intaa ka badan ma sugayno, darkaynu jabinaynaa, diihaalkaynu ka baxaynaa, dadkaynu wax la qabsanaynaa, hawadaynu soo nuugaynaa, soomaali bayna meesha joogta ula tegaynaa ayayn darna leeyihiin. Labadaas qolana way is haystaan. Qolada leh 72 dhagaxii la karinayay ayaynu sugaynaa oo xaabadaynu ku badinaynaa oo maalin dambu ilaahay inoo bedeli doonaa oo waxbaa kasoo bixi doona qolo leh oo sidaa ku adkaysanaysa oo weliba dee ku daba yartahay gaajada iyo rafaadka haya iyo kuwa leh may annagu fanta shuruufi laarni soomaaliya idiina kala xindaabay ee ladin dherigaan idinkaa iska leh cid kale dherigaan idinlama cuni karto ayaanu raadsanaynaa ayaa le qonana leedahay. Labada qolo marka soomaaliya waxaa loo baahanyay in loo kala in erge loo diro oo la dhex galo oo wixii ay kala mudan yihiin labada qolo wixii ay kala mudan yihiin la kala siiyo oo ninka maxaa la oran jiray ninka gartale iyo kan labadooduba yacni gar iskuma haystaan laakiin waxay u baahan yihiin cid soo kala dhexgasho oo u kala gar qaado oo hawshooda iyo hanaankooda iyo nololeed u kala hagta ayay u baahan yihiin waayo haddii ay sidaa kusii socdaan qolyaha dherigaa sugaya dhagaxa inuu u bislaado daadka soo rogmaday ee buuraha abasiiniya kasoo rogmaday ayaa ku iman doono. Marka waxaa loo baahan yahay inay indhaha furaan. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo oon kusoo gunaanadaya barnaamijkayga barnaamij dambo soo socdo oon kaga hadli doono dhibanaha boqran aan qaybtiisa kale kaga hadli doono. Waxaa la yidhaahdaa qaybtaasi dhuxusha noo keena dhirtan ayaan la jarin, dhuxusha noo keena dhirtan ayaan la jarin ayaa la yidhahdaa xubintaasi. Maasha allah waalid wasalaam ya dhammaantiin. Waxba yaanan magaca aynu ku mashquulin, magacu waa magac soomaaliyeed, waynu wada leenahay, waa magacii awowgeen, waa soomaale hiil abroone weeyaan, waa magacii awowgeen weeyaan. Marka sidaa loola socdo barnaamijkayga marka waan soo gunaanadayaa, waxaan kusoo gunaanadayaa bulshada soomaaliyeed ee fahansan isbeddelkani halka uu u socdo. Waxaa loo baahan yahay in arrin lala yimaado dadka soomaaliyeed ee siyaasadda darka siyaasadda fadhiya ee lagu tuhmayay inay wax qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay inay arrimaha ka hortagaan. Shacabka soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inta aynu ku mashquulsannahay wasiir hebel iyo xildhibaan hebel iyo madaxweyne hebel, waxaa inala gudboon daadadkaa soo rogmanaya inaan ka hortagno. Qof seven waliba waxaa la yidhi waa dadkii, sevenkan aynu ku jirno mas-uuliyadda inagayna saaran tahay. Mas-uuliyadda gadaha doonto joog ama 100 jir ahow ama 20 jir ahow, 200 iyo 100 inta u dhexaysa ayaynu wadanahay. Degalkaasi ayaanu leenahay oo degannahay. Innaga marka ayaa inoo taallaa sevenkan inaan badbaadino jiilasha soo iman doona ama dhalan doono, innaga inoo taallaa. Mashquulintan marka iyo u kala dabqaadidan waa meel lagu jabay oo lagu hoogay inaanu ka soo jeesanno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay isinda buuxiyaan. Waa inta aqoonta leh ee maanta Soomaaliyeed ee dhallinyarta maanta waxbaratay yacni waxa weeye ciidda way ka badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaa isinda buuxisaan oo ninka dhallinyarada ee maanta 30 jirka ah ama 20-ka ama 40-ka jira ee sugaya oday, ee sugaya tala siyaasi, ee sugaya tala mataqaan nin kalena oga timaado, war 40 jir awowgaa 40 jir ayuu ku talinayay. Awowgaa markuu 40 ahaa wuxuu ahaa garaad, wuxuu ahaa nin garaadkiisa buuxsamay oo taladiisii 20 jir maalintuu ahaa oo gaashaanqaadka u ahaa ayuu soo haabtay inuu jeeska iyo qabiilka iyo degalka uu u taliyo. 40 ninka 40 jira ee sugayo nin siyaasi ee wax ka sugaya, ee nin siyaasi ahoo yacni ilaa 60 wasiir soo ahaa wax ka sugaya, war dur cillaad gudaysaa. 40 maanta marka aad jirto adiga weeyaan ninka loo baahan yahay inaad ummaddan iyo qoomiyaddan badbaadiso. Hal shay baan ku badbaadi karnaa, waxaan ku badbaadi karnaa qoomiyadnimo. Qoomiyadnimo baan ku badbaadi karnaa, wax kale qoomiyad wax ka hooseeya kuma badbaadi karno. Qabiilkaad doonto noqo qabiil Soomaaliyeed oo dhargay oo baraaray oo adduunye haysta oo gawaari dareemoos ku wada socda
oo heegada maraya oo caalamka boqortooyooyinka caalamka la fadhiista oo leeyahay qabiilkaasi waxaa la yidhaahdaa fulaan qabiil heblaayo ma jiro. Qabiil kasta oo Soomaaliya waa qaadaa madhargaan in yar ayaa ka nool. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed in tira yar ayaa ka nool oo dufanka iyo waxa kasoo dareeraa inteena kale ku noolna. Marka waxaa loo baahan yahay qoomiyadnimada aynu afuufno, aynu boorka ka jafno, aynu naaxinno, aynu qaabayno. Qoomiyadnimadanu isku dheereeri karnaa qoomiyadaha kale. Laakiin anigoo reer Minja Ariila oo reer Hebel oo reer Minja Ariila ayaa Kikuyu isku dheereerinayo ama Tigre isku dheereerinayo ama Oromo isku dheereerinayo ma soconayso. Qoomiyadnimada ayaynu qiimaha iyaga ku jiraa. Soomaali marka aad tahay waa lagu garanayaa, warankaaga iyo weedhaada waa la garanayaa. Laakiin haddaad tiraahdo Soomaali waan kasii dhaadhacayaayo waan sarifayaa bahasha, waa sidii la doonayay. Marka waxaan u baahanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, cid aad sugtaan ma jirto. 20 haddaad jirto gaashaankaaga iyo warankaaga qaado. 30 jir haddaad tahay golojoog baad tahay. Golojoogu waa ninka garta iyo arrimaha iyo dhacdooyinka la baro. 40 jir haddaad tahayna waa garaadkaaga ugu buuxsamay. Oo waxa weeyaan maanta halyeyga loo baahan yahay ee tale iyo arin looga baahan yahay af iyo adinba inuu dadka isku madmamulo waa adiga. 56 iyo raggaa jira. Raggaasi macaan iyo qaraarba way soo muudsadeen adduunyada. Raggaasi waa ragga dhabanka ay noo yeelay weeyaan. 60 jirka iyo 70 jirka iyo 80 jirka weli u hiilaya inayna maamulaan ayna maareeyaan waa kuwa dhabanka noo yeelay oo heerka ayna gaarsiiyeen. Waxaan u baahannahay inaynu bedelno aragtida ah meel aanan xilka laga gaboobin. Dhulkeenna waa mees waxaa ka jira aragtina oranaysa meesha aan xilka laga gaboobin. Adduunyadu xilku waa laga gaboobay, dadku way isa saaraan. 40 jirka 10 jirku ka durkasadaa, 10 jirka 60 jirku sii durkiyaa, 60 jirka kan ka sareeya sii durkiyaa. Xagee lagu arkay 70 jir golihii gaashaanqaadkii 20 jirka fadhiya? Xagee lagu arkay? Where there's no retirement, waa meel aanan xilka laga gaboobin. Aragtidaasi waa inaan bedelno. Aniga iyo adiga ayay noo taallaa inaan bedelno aragtidaasi. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin, Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo isku helbadirar. Waxaan idinkaga tegayaa arrin kasta oo muhiim ah oo tala ah ama teela ah oo aad maqasho oo ku anfacayo adiga iyo deegaankaadi iyo dadkaagana inaad ku dhaqaaqdo xilligaan la joogo si aynu uga badbaadno waxyaabahan saa usoo sunsumaya ama usoo siqaya ee nagu soo foogan insha allah. Barnaamijkii dhibanaha boqoran ee aynu maanta kaga hadlayna 2 qodob oo koowaad uu yahay isbeddelka ka curta geeska Afrika, ka labaadna uu yahay dhadhigii dunida ugu maskax madax adkaa. Inta aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijku waxay diqaada dhiga aniga Suxufa Brone. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad nagu soo gudbin kartaan irotv@gmail.com. barnaamijyadaas leedihiin waa wax ku ool, in laga hadlana way habboon tahay. Emailkaasa nagu soo diri kartaan irotv-na subscribe ayaad oranaysaan, halkaa waxaad ka heli doontaan waxyaaba badan oo aad ka wabaxdaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.